munaasabad gundhigeeda muddo dheer laga soo shaqaynayay sida ka muuqata isla markaana ay ku qalinjibinayeen dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa xanaanada caruurta ee Axlaam ee magaalada Muqdisho taa oo xarumo kala duwan ku leh degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha lagu casuumay waalidiin marti sharaf ayaana munaasabadda goobjoog u ahaa. Ardada maanta munaasabadda loo dhigay oo tiro ahaan gaarayay 79 arday ayaa isugu jiray, kuwa xifdiyay Qur'aanka Kariimka, kuwa kasoo gudbay xanaanada caruurta, iyo kuwa kale oo bartay qoraalka iyo wax aqrinta. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa goobta waxay ardadu ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo soo jiitay dareenka kasoo qaybgalayaasha. Sheikh Ali Maxamed Warsame oo qayb ka ah waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan xanaanada caruurta ee Axlaam ayaa dhankiisa madasha ka hadlay. Salaamuuntiin baa ilmuhu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Kalmadayda in Alla laga baqo oo maaragtay Ilaahay aan ku xiranno ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale ama waqtiga xafladda ku xigta in Ilaahay nabad isku kaana keeno iyo ayadoo ka badan tahay inta qalin jabisay iyo intaa ka soo baxdana wabilaahi tawfiq. Xabiiba Maxamed Cadow oo madaxa waxbarashada xanaanada caruurta ee Axlaam ayaa dhankeeda waxa ay ku dheeraatay ka hadalka marxaladaha kala duwan ee ay soo martay xanaanada caruurta ee Axlaam. Goobta ayaana shahaadooyinka lagu gudoonsiiyay ardaydii qaybta ka ahayd dufcadda labaad ee ka qalinjibisa xanaanada caruurta ee Axlaam, waxaana madasha ka hadlay maamulaha guud ee xarumaha Axlaam, Ustaad Yacquub Maxamed Aadan. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa insha Allah in ubadkan maanta xafladan weynka badan loo qaban qaabiyay loona qabtay kuna soo dhammaatay guul, in mustaqbalka dhow ay noqdaan kuwa anfaca waalidiintooda, kuwa anfaca dalkooda, kuwa anfaca bulshadan Soomaaliyeed ee burburtay, inay haddii Alla idmo ay noqon doonaan madaxda annagana bedeli doonto. Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalinjibisay ayaan dareenkooda la wadaagnay. Qaadir Cismaan Nuur, maanta oo jimcad tahay oo xaflad caruurta iskoob caruurta Axlaam, waxaa salaamayaa aabihii iyo hooyaday iyo ayaday. Magacaygu waa Xasan Cismaan Nuur, maanta waxaa qalinjibiyay Axlaam Ruudat Axlaam Kariimka bartay. Ra'iis Cismaan Nuur, maanta maxaa bartay? Maanta waa faraxsanahay shahaado waxaa soo dhaliisay Qur'aanka. Qur'aanku waa uma hadalinaysa hooyo iyo Allah. Maxamed Ibrahim Saaq Allah magacayga. Waxaad uma hadalinaa hooyadeeda iyo waalidiintii dhamaan iyo macallimiinteeda. Ibrahim Cabdullaahi Xaashi Allah, waxaan jeclahay inaa mustaqbalkay inaa barto jaamacad. Shahaado ayay maxaa bartay? Qur'aanka Kariimka. Baad maasin yihiin muducinaysa dadaalka ma sii wadaysaa? Haa. Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qalinjibiyeen ayaa dhankooda boogaadiyay maamulka iyo macallimiinta xanaanada caruurta ee Axlaam. Niyadaydu si aada iyo si Maryan Maxamed Yuusuf ah, horta magacayga la yiraahdaa,
niyadeeda laba wiil oo ayeeyo oo ahay oo agoona ayaa iiga qalin jabiday oo 14 iyo 100ka iiga dhameystay laqadiinkiina wax yar uga dhiman yahay ma garad maanta sida aan u dhididahay iyo farax daraadis weyn Sacdiya Abukar Aqil waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay awlaadeeda oo 3 xaruur ah oo maanta ka qalin jabinaysa أحلام روضة أيجو كقلن جبنا أيان قرآن ككريم ك آد أيان غفر حسنا هاي حسن كاهية سومالي نيوز مقدشو